kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay laascaanood oo dagaal qaraar uu ku dhaxmaray ciidanka Soomaaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khatumo Soomaaliland oo jabkii ugu xoogganaa kala kulantay dagaalkii ka dhacay laascaanood isla markaana looga dilay saraakiil hoggaaminayay taliska goojacade ciidamada deegaanka ee SSC Khatumo xaqiijiyeen ciidamada SNM ay kala wareegeen gaadiid iyo hub isla markaasina ay gubeen qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ay lahaayeen ciidamada SNM jabka soo gaaray ciidanka Soomaaliland oo ka soo weerartay magaalada Laascaano saddex jiho iyo SSC Khatumo oo si buuxda u maamulayso duleedka Laascaanood iyo guud ahaan magaalada khasaare ka dhashay madaafiic ay meelo fog fog kaga soo ridayaan ciidanka maamulka Soomaaliland iyo gabar ardayad ahayd oo ka mid noqotay dadka ku geeriyooday madaafiicda Soomaaliland ay la soo dhacday magaalada Laascaanood xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii dhacay ayaa daawan doontaan daawade hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo dhaxmaray ciidanka deegaanka ee SSC Khatumo iyo ciidanka maamulka Soomaaliland oo isku dayay in ay magaalada Laascaanood la wareegaan dagaalka maanta ka dhacay Laascaanood ayaa waxa uu ka qarxay saddex jiho oo ay isku horfadhiyeen ciidamada maamulka Soomaaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC Khatumo waxaana dagaalka uu yimid kadib markii weerar ay soo qaadeen ciidamada SNM oo doonayay in magaalada Laascaanood ay dib u qabsadaan ciidamada deegaanka ee SSC ayaa jilibka u dhigtay dibna u riixay ciidamada Soomaaliland iyagoo la wareegay aagag cusub oo ka mid ah goobihii lagu dagaalamay ciidamada Soomaaliland ayaa dagaalkaasi la sheegay inay uga geeriyoodeen saraakiil sarsare oo ka mid ah saraakiisha hoggaaminaysa aagga taliska goojacade halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Soomaaliland sarkaalka tirsan ciidanka SSC Khatumo ayaa sheegay in afar taliye ay ku dileen dagaalka aagga goojacade ka dhacay waxa uu yiri afar taliye ayaanu ku cibaadeysanay halka sidoo kale ay jiraan saraakiil sarsare oo haatan dhaawacooda la geeyay magaalada Burco saraakiisha wax ku noqday dagaalkaasi ayaa waxaa ka mid ah taliye Maxamed Daahir Jibriil Sharbi loo yaqaano kaasi oo la sheegay in dhaawaciisa oo culus loola cararay magaalada Burco xarunta gobolka Sool ayaana ka dhacay dagaalka culus ee u dhexeeya ciidanka Soomaaliland iyo dadka deegaanka iyada oo dagaalka uu ka dhacay ilaa saddex jiho oo ah goobihii ay isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Soomaaliland ee doonayo in awood ay kula wareegaan Laascaanood Soomaaliland ciidankeeda ayaa sidoo kale madaafiic la soo dhacay magaalada kadib markii lagu jabiyay dagaaladii ka dhacay Laascaanood duleedkeeda waxaana madaafiicda Laascaanood ku soo dhacay ee ciidanka Soomaaliland ay soo tuureen ka dhashay burbur hantiyadeed iyo weliba sidoo kale dhimasho xafiiska shirkadda biyaha Nugaal ayaa ka mid ah goobaha ay duqeeyeen ciidanka maamulka Soomaaliland ee looga adkaaday dagaalkii ka dhacay Laascaanood sidoo kale gabar yar ayaa ku shahiiday ilaa iyo toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu gurigooda ku dhacay madaafiic ay la beegsadeen ciidanka Soomaaliland dadka shacabka ah ee ku nool Laascaanood kadib markii ay dhibaato kala kulmeen dagaalkii ay la galeen ciidanka maamulka Soomaaliland sidoo kalena la fashiliyay qorshahoodii ahaa in Laascaanood ay la wareegaan gabadha ardayada ahayd ee ku geeriyootay madaafiicda ay soo rideen ciidanka Soomaaliland ayaa lagu magacaabaa Faadumo Yuusuf Cawil Allaha u naxariistee Faadumo ayaa gurigeeda ku soo dhacay madfacni iyadoo sidoo kale dhaawac uu soo gaaray dad kale oo ku sugan magaalada Laascaanood madaafiicda Soomaaliland ayaa dhanka kale lagu soo warramayaa inay waxyeelaysay xaruntii degmada Laascaanood iyadoo mayorka Laascaanood arintaasi uu ka hadlay mayorka Laascaanood ayaa yiri duqeynta ciidamada Soomaaliland ay u geysteen xaruntii degmada waxay caddeyn u tahay ayuu yiri cadowga Soomaaliland ay u qabto shacabka reer Laascaanood insha Allah waynu guuleysan doonaa guriga inaga dumana waynu dhisan dhulkana ninka leh ayaa ku hari doonaa ayuu yiri mayorka Laascaanood Cabdiraxiin oo hore ula dareen noqday dadkiisa fartana ku fiiqay in Soomaaliland ay ka dambeyso dhibka ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mayorka ayaa sheegay shacabka ayahooda iyo mustaqbalkooda iyaga ay ka tashadeen
سلمرهان تاسين ايسان اقبل دونين ان اوسي سعودو حسوق لاسعانو دايك جيسان ايان عيدان كا مامول كا سومالي لان داقال كا دولايد كا لاسعانو دكود احمري عيدا مدى SSC ايا عيدان كا سومالي لان ايا عيدان كا SNM وحالوغا قبي بابور تكنيكا يدو سيدو كلا قصارة بدن لغو جارسيي هالكاسي عيدان كا مامول كا سومالي لان داقال كا ايا وحا اسكو فرساري عيدان كا سومالي لان ايا عيدا مدى ديگان كا ايا SSC خاتمو عيدان كا SSC خاتمو ايانا شيغي ان اي فشليين دمان ويرردي اي سوقا دين عيدان كمامول كسومالي لان او سيدو كلا سراكيل سرسرا كاترسنا عيدان كا SNM لوغد لي دقال كاسي عيدا مدى SSC اي كسوغن جيدو هرا اي دقال كا ايا حقي جيي ان سومالي لان اي دونا يين ان دولان علوس اي كسوقا دان مغالدا لاسعانود كدي مركي ملتري اي شيغين ان تلابا ملتري اي قادي دونان تدبات كي هرا balse ciidamada SSC qaatumo ee ku sugnaa difaaciyada ayaa dhamaantood waxay ka hortageen weeraradii qorsheysnaa ee ciidanka militaryga Soomaaliland ay ku doonayeen in magaalada Laascaanood ay ku soo qaadaan iyadoo oo dhan walba gar ahaan dhanka bari iyo galbeedka ay isaga dayeen ciidanka Soomaaliland in magaalada ay ka soo weeraraan saraakiil ka tirsan SSC qaatumo oo ku sugan jiddo hore ee dagaalka garahan danka galbeed ayaa waxa uu sheegay in haatan wali halkaasi xabada ay isweydaarsanayaan iyaga iyo ciidanka maamulka Soomaaliland balse ay san jirin dhibaato dhankooda soo gaartay marka laga soo tago ciidanka maamulka Soomaaliland oo ay ku jabiyeen dagaalka halkaasi ay kula galeen sarkaalkani ayaa sheegay inay dib u celiyeen dhamaan ciidanka maamulka Soomaaliland iyadoo ay sii xoogaysanayaan gurmadka ay helayaan ciidanka SSC qaatumo waxaana magaalada Laascaanood ka ambabaxay ciidamadii kale ee hiil walaal oo ku sugnaa magaalada gudaheeda halka qaarkoodna habeenimadii xalaytu ay gaareen jiddo hore ee dagaalka ciidanka maamulka Soomaaliland ayaana la sheegay in dib loogu celiyay goojacade halkaasi oo markii hore weerar xoogan ay ka soo qaadeen danka kale SSC qaatumo ayaa xaqiijiyay in goojacade taliyihii guutada gamaadiid uu halkaasi dhaawac ku noqday oo lagu dhaawacay dagaalka ay la galeen ciidanka maamulka Soomaaliland taliyahani ayaa lagu magacaabaa Axmed Keyse waxana xilkaasi loo magacaabay maalmo ka hor waxana haatan uu dhaawac halis ku yahay goojacade ciidanka SSC qaatumo ayaana dhaawacay taliyahani ciidanka Soomaaliland dhanka guutada gamaadiid u ahaa taliyaha ciidanka SSC qaatumo guulaha kale ay ka sheegteen dagaalka ka soconayo Laascaanood waxaa ka mid ah inay gubeen gaadiidkii dagaalka ee ciidanka maamulka Soomaaliland sidoo kalena maxaabiis ay ka qateen ciidanka SSC qaatumo ayaa xaqiijiyay in jiddo hore ee galbeedka ay ku gubeen gaadiid ay ka qabsadeen ciidanka maamulka Soomaaliland gaadiidkaasi oo la sheegay in sahan ay ahaayeen oo sahan ahaan ay u soo dirtay ciidanka maamulka Soomaaliland magaalada Laascaanood gudaheeda ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac dhanka kale wararkan soo gaaraya waxay sheegayaan in magaalada Ceeri Gaabo ciidanka Soomaaliland halkaasi uu uga imanayo gurmad balse ciidamada SSC qaatumo ayaa durba lagu wargeliyay inay ka hortagaan gurmadkaasi ciidan ee ciidanka maamulka Soomaaliland uga imanayo dhanka magaalada Ceeri Gaabo xisad dagaal oo xoogan ayaa wali ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaasi oo duqeymo xoogan magaalada maanta ay Soomaaliland ku soo garaaceen ciidamada deegaanka ayaa iyaguna weerar qaaday waxaana la sheegay in weerarkaasi labada dhinac khasaare u soo kala gaaray dhimasho iyo dhaawac bale faahfaahin rasmi ah kama hayno ama xog dhamaystiran tirada dhimasho ama dhaawac sidii horeba ay u dhici jirtay ma aynaan helin halkaasi sida khasaaruhu uu kala gaaray labada dhinac laakiin waxa xaqiiqa maanta in dagaal xoogan oo dhacay oo labada dhinac inta badan hubka culculus ay isku ridahayeen iyo hubka tirada dheer Soomaaliland ayaa maanta waxay duqeymo xoogan u geysatay magaalada Laascaanood gabadha hadda halkani idinka muuqanaysa ayaa kamida dadka ku dhintay
hub culus oo Soomaaliland ay ku soo garaacday magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana jira burbur xoogan oo isaguna soo gaaray magaalada Guriyo oo ku habsaday hubka ay soo rideysay Soomaaliland duqeymaha maanta ka dhacay magaaladaasi gabadh Allah u naxariisto waxa lagu magacaaba Faadumo Yusuf Awil waxaana la sheegay in gabadhaasi Allah u naxariisto ay ku dhimatay maalmo ka hor ayaa sidan iyo kale waxa ku dhintay dagaalka Lascaanood gabadha walaalkeed la ino sheegay khasaare isdaba jooga oo dadka shacabka ah iyo dadka hubaysanba saameyn xoogan ku yeeshay iyo waliba hantida ayaa ka soconaya magaalada Lascaanood iyo agagaarkeeda dagaalka mid kharaad ayuu ahaa ciidamada deegaanada ayaa sheegay in ay guul ka gaareen dagaalkii maanta dhacay waxaana ciidamada deegaanadu ay sheegeen in ay ku jabiyeen ciidamada Soomaaliland inkastoo cadeymo rasmi aynaan haynin laakiin waxa xaqiiqo loog yahay in ciidamada deegaanadu ay ku hareereysan yihiin goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliland taliska guud ee go'da cadde ayaa la sheegay in qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliland sida warkeenni xalayba aad ku maqleysaan ay ka baxeen ayna u baxeen dhinaca dhuxun lama cadeyn karo tirada ku hadhay ama tirada rasmiga ah ee ka baxday laakiin waxa xaqiiqa in ciidamo ka baxeen welina ciidamo ay ka dagaalamayaan dhufaysada dheer ayaa ku yaala taliska dhuxun halkaas oo ciidamada Soomaaliland ay dhufayskaasi hubka culculus ka soo ridayaan iyo waliba meelo kale waxaana ilaa iyo hadda xaaladu ay tahay mid aad u qaraad oo aan sina ku habooneyn labada dhinac ayaana adeegsanaya awood xataaf ah iyaga oo mid walba uu doonayo midka kale in uu meesha ka saaro saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada Soomaaliland Cabdideere oo ah nin afhayeen u ah ciidamada Soomaaliland wararka qaarkood ayaa sheegaya in dhaawac xoogan uu soo gaaray dad sheegay in ay ehelka Cabdideere yihiin Cabdideere waxa weeye afhayeenka anise abaadulaha guud ee ciidamada Soomaaliland waxa ah qoraal ay baraha bulshada ku baahinayeen ilaa iyo shalayto iyo maanta ay ku sheegayeen in uu dhaawac soo gaaray dhinaca SSC iyaguna waxay sheegayaan in ninkaasi dhaawac halis uu soo gaaray qaarkoodna waaba uu dhintayay lahaayeen cadeyn rasmi ama hayno dhammaystiran oo sheegaysa ninkaasi in uu dhintay oo dhaawac soo gaaray uu dhintay laakiin SSC maanta waxay sheegayaan ilaa iyo caawa in khasaare xoogan uu soo gaaray ciidamada Soomaaliland saraakiil waaweyn oo magac iyo muuq leh halkaas ay ku dhinteen ayna ku dileen dagaalada xoogan ee dhexmaray labada dhinac Soomaaliland ma aysan sheeganin wax guul oo dagaalkaasi ka gaadhay iyo guuldarro midna dad ay ku dhintay dagaalkaasina ma aysan sheegin inta sida la og yahayba Soomaaliland inta badan guulo kama sheegato dagaalka laakiin waxay is yiraahdaan oo kaliya duulaan ayaana lagu soo qaaday waa aynuna iska difaacnay labada dhinac ilaa iyo shalay iyo maanta xabaddu ma aysan joogsanin waa la isku ridayaa balse xabadda ugu badan waa mid madaafiic ah oo dhufaysyada iyo goobaha ay kala joogaan lagu beegsanayo maanta ugu jiray dagaal culus subaxii hore Soomaaliland ayaa ugu yaraan laba jaho waxay ka soo qaaday weerarkaasi oo ay doonaysay in ay ku qabsato magaalada Lascaanood ama ay ku burburiso fadhiisimada ay leeyihiin ciidamada deegaanada SSC ee ku sugan duleedka magaalada Lascaanood ciidamada deegaanada ayaa ka hortagay duulaankaasi Soomaaliland ay soo qaaday ayna sheegeen in ay ayagu dib u jabiyeen ayna halkii ay ka soo kacitameen dib u sii dhaafiyeen waa sida ay sheegeen xaaladu way kacsan tahay Lascaanood uli dagaalo ayaa ka soconaya labada dhinac mid walba waxa uu ku adkaysan hayaa ciidamada Soomaaliland waxay sheegayaan in aysan dib uga baxaynin Sool oo ay soo galayaan waxayna ku hanjabayaan in dagaalo hor lay soo qaadayaan balse dagaal kastoo soo qaadi lahaayeen awooddooda ma dhaafin karaan awooddoodiina waxa ka hortagaya ciidamada deegaanada oo ay dhaafi yihiin kuna noqday xannibaad aysan ka gudbi karin balse waxaa la isugu dhici lahayay meesha lagu magacaabo Goojacade. Dawladda Mareykanka war ayaa xalay soo saartay adag oo ay uga hadlayso dhawaada Lascaanood iyo doorashooyinka Soomaaliland. Soomaaliland ayaa maanta ka jawaabtay warkii ay xalayto soo saartay dawladda Mareykanka. Mareykanku waxay sheegeen in cunaqabatay inay ku soo rogahayaan kuwa dhibaatooyinka xoogan ka geystay magaalada Lascaanood shakhsiyaad iyo haddii ay koox yihiin iyo haddii uu shaqsi yahayba warka ay Mareykanka ku soo saareen waxay ku sheegeen in ay la socdaan xaaladda ka aloosan magaalada Lascaanood muddada dheer dagaalada xoogan ee dadka shacabka ay ku dhinteen ay ku dhaawacmeen ay ku barakaceen hantidooduna ay ku burburtay Mareykanku waxay sheegeen in aan sina lagu aqbali karin in ay colaadi ka sii socoto waqti ay dhammaan aan la aqoonin magaalada Lascaanood iyo agagaarkeeda Soomaaliland waxay ugu baaqday in ay joojiso dagaalada xoogan ee ka soconaya magaalada Lascaanood ciidamadeedana halkaasi ay kala baxdo ayna geyso meel magaalada ka fog isla markaasina la sameeyo wada hadal macnaha markaasi inta badan oo xambaarsanaa Mareykanku warku soo saaray ayaa ahaa laba nooc mid waxay ku sheegayeen
إن أيسن أقولان هينين إلى صدح نوع أيوها مد دورشد أيو واحد لين لبدا كلنا وحي هين إن عد قال هذا كسرهم هي لاس عنود مريكا كواح أي لهذين سومالي لان إذا مد هذا هف غيسو معنا أهان ماشي أي أقول ين دت كديجا إنكو إن وذا هذا أي قال يان هدي إذا مد سومالي لان لجيو أوق أهل قاسي سومالي لان هجيسو هدي أيسن سداسي سمينين دجال هذا ناسي سعدان وحال أهنا أن لكنين وحقص بنقول هيسا مريكا وسدا أي شيئين إن أي عنا قبتين رسمية كسر رجيان أما أي كسر رجيم بوي كسر رجيم سدا مركا قرال كلا راعو دتك أيق وكدم بيجي colaada ka socon haysa dadka dambiyada halkaas ka dhacay ku lugta leh waxay sheegeen madax ugu sareeya ila iyo sargaal iyo askari shakhsi kasta oo dhinaca Soomaaliland dhinaca kale ma aysan soo hadal qaadin oo markaas ku lug lahaa wixii ka dhacay laas aanood oo noqon haya dadka la xaqiijiyo in ay ayagu markaas noqon doonaan kuwo lala xisaabtamo kuwo cunaqabteen rasmi ahna lagu soo rogay Mareykanka warka sida ayuu ku sheegay Soomaaliland ayaa ka daba hadashay dawladda Mareykanka warkay soo saartay Soomaaliland qoraal ayay ku weerartay Mareykanka waxa ayna fariin u dirtay beesha caalamka Soomaaliland ayaa waxay soo saartay bayaan ay beesha caalamka kula wadaagayso walaac ku saabsan colaada ka taagan magaalada Laas Aanood oo ka dhalatay dil loo geystay dad badan oo loo kala geysan hayay dilalkaas waqtiyo kala duwan magaalada Laas Aanood balse nin u dambeeyay oo siyaasi ahaa markii Laas Aanood lagu dilay hawsha ay ka sii dartay Soomaaliland ayaa sheegtay in ciidamada shisheeye ay soo galeen Laas Aanood xilli ay magaaladaasi joogeen qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland oo ka jawaabayay tabashooyin ka yimid xubno ka mid ah bulshada deegaanka dadal niyad sami leh oo lagu xakameeyay rabshadaha iyo soo celinta xasiloonida dawladda Soomaaliland waxa ay dib ula soo noqotay ciidamadeedii amaanka Laas Aanood waxa ayna ku dhawaaqday xabadoojin hal dhinac waxa ayna ku dhiri gelisay dhamaan dhinacyada kale in ay ku soo biiraan ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Soomaaliland sidoo kale Soomaaliland ayaa waxa sheegtay in ay taageertay ergooyin nabadeed oo odayaasha beelaha Soomaaliland ay ku bilaabeen wada hadal isla markaasina ay soo dhaweeyeen indisaha ay dawladaha dariska ah ku dhaxdhaxaadinayeen joojinta colaada magaalada Laas Aanood dadkii kiciyay khilaafkani ayaa waxay diideen dhamaan dadaalladaasi taas bedelkeeda waxa ay sii wadeen hurinta qalalaasaha iyo warxumada si ay u sii khalkhal geliyaan xasiloonida mandaqada ugana soo horjeedaan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qoraalkaasi lagu yiri Soomaaliland waxa kale oo ay sheegtay in labadii bilood ee u dambeysay ay ciidamadeedu ku jireen weeraro joogta ah oo aan kala joogsi lahayn kuwaasi oo aan loo meeldayn lana doonayay in lagu waxyeelayo ciidamadeeda iyaga oo ku dadaalayay sidii ay u xakameyn lahaayeen xasilooni darada iyo in ay ka fogaadaan in ay sii kororto military ahaan in dhibaato ay ka soo gaadho dadka shacabka ah ee deegaanadaasi sidoo kale war saxaafadeedkani waxa lagu sheegay in wada xaajoodkii lala yeelan lahaa hoggaamiyayaasha bulshada deegaanka lagu fashiliyay weeraro sii kordhaya oo ay geysteen kooxo badan oo hubaysan meelo kala duwan lugaha kula jira kooxahani ayaa waxay isugu jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga soo barakiciyay goobihii ay ku noolaayeen ee Soomaaliya iyada oo Mareykanka ku taageerayo howlgallada ka dhanka ah argagixisada xubno ka tirsan ciidamada Puntland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo uu ku jiro taliyihii ugu sareeyay guutada afraad ee Mareykanka u tababaray ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri Soomaaliland waxa ay qoraalkani ku sheegtay in taliyayaasha oo hoggaamin jiray guuto ka mid ah ciidamada danab markii dambe lagu dilay weerar lagu beegsaday cutubyo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliland sida dawladaha kalaba jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay xaq u leedahay in ay difaacdo madax bannaanideeda dhuleed ciidamadeedana waxay si isxakameyn iyo karti xirfadi ku dheehan tahay ay u wadaan howlaha la xiriira Laas Aanood Soomaaliland waxay sheegtay in aysan wali jawaab u helin codsiyo ay dirtay kuwaasi oo ku aadanaa taageerada Mareykanka si ay uga qanciso maamulka Puntland in ay joojiyaan dagaalada ay ayagu dabada ka hurin hayaan ee ciidamadoodu ay ku jiraan Soomaaliland waxa ay sheegtay in wararka ka soo baxay Mareykanka iyo wadamada kala duwan oo caalamka ka mid ah ay meel ka dhac ku yihiin madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliland.